dalkaasi ay soo saartay ee wakaaladda wararka ofis dalkaasi ee soomaaliya waxa ay ugu dambeysay ee qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka war iyo waano ee wargeysyada waxaan imanaynaa ee qaybtii qormada iyadoo alaaba aan barnaamijkeena war iyo waano aan idinku lamaanaysiino ee qormooyin ee doora haddaba ee qormada barnaamijka war iyo waano ee aan maanta idinku talagalay waxaa nala socodsiinaya isla wariye mustafa xasan ismaaciil oo qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkaasi ballaaran noogu soo diyaariyey wariye mustafa xasan ismaaciil mar labaad kusoo dhow telefishinka rtd waa tahay naasirow qaybta maanta aan ka warramayno waxa ay tahay iyada oo dunidu ay u baratamayso soosaarka amba tamarta haddaba tamartaasi jabuuti sidee bay u leedahay jamhuuriyadda jabuuti ayaa ka sokow khariidada dunida ee goobta istaraatiijiyada ay ku taallo waxa eeba jabuuti uu ku manaystay oo qani ay ku tahay kheyraadkaasi tamarta haddaba haddii waddamo fara badan ay leeyihiin wax soo saarka betrolka jabuuti waxa ay leedahay wax soo saarka dhinaca tamarta oo fara badan oo qaybo kala duwan ah jabuutina ay u guntatay inay soo saarto iyada oo dunidu ay mustaqbalka ay u baratamayso wax soo saarka tamarta tamarta jabuuti iyo qaybaheega kala duwan qormo gaaban aan ka soo diyaarinay aan la soconayna kadibna falanqayn gaaban ayaan iskugu imanayna ila socod wanaagsan horta qormada jamhuuriyadda jabuuti ayaa ka soko khariidada istaraatiijiyadeed ee dunida ay kaga taallo iyo marsooyinka fara badan ee ay hirgelisay waxa ay qani ku tahay oo eebba ku manaystay tamarta cagaaran amba energi ver tamarta oo ah mid ay dunidu si weyn ugu taamayso ayaa jabuuti ay isku hallaynaysaa mustaqbalka kuwaasi oo qayb ka galaya horumarka dhaqaale ee dalkeenna waxaana tamarta jabuuti ka mid ah kaawiga cadceedda oo si weyn uga hirgelay dalkeenna iyadoo mashruucaasi uu yahay mid hana qaaday dad fara badanna ay ka faa'iidaysteen gaar ahaan sida kaawiga cadceedda looga dhaliyo korontada oo looga faa'iidaysto koronto ahaan waxaa kale oo ka mid ah tamarta jabuuti mashruuca eolien ee laga dhaliyo hawada taas oo ah mid ay jabuuti ay hirgelinayso deegaanka lagcasal ee jabuuti ayaa ah meel laga helo kheyraad fara badan waxaana ka mid ah milixda oo iyadu ah macdan si weyn dunida gabaabsi uga waxaa kale oo tamarta laga helo lagcasal ka mid ah macdanta sodiyoomka tamartaasi sodiyoomka oo waxyaabo fara badan laga sameeyo iyo tamar kale oo ceegaagta deegaanka lagcasal mashaariicda tamarta ee jabuuti waxaa lafdhabar u ah uguna weyn mashruuca ballaadhan ee geotermiga ee uumiga dhulka hoostiisa kaasi oo ah mid ay leedahay jabuuti loona guntaday sidii loo soo saari lahaa maaliyaddana loo horay wakhti xaadirkana meel fiican jooga haddaba kheyraadkaasi tamarta ee jabuuti ee ay leedahay waata keentay in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle lagu soo marti qaado kulanka ay yeesheen waddamada ku buhubay alliance solar international ama isbahaysiga waddamada caalamka ee qaniga ku ah kaawiga cadceedda oo ay martigelisay dalka hindiya kana soo qayb qaateen madax fara badan oo caalamka ah wadamo isku geeyo jabuuti ayaa ku taamaysa in boqolkiiba boqol ay ka faa'iidaysato tamartaasi dunidana ay u dhoofiso waa hagaag waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan idinka soo diyaarinay energi ambaba ee tamarta ee cagaaran oo eebba uu ku manaystay ee dalkeenna axiye mustafa naasirow haddii waddamo fara badan ay leeyihiin dahabka madow jabuuti waxay leedahay dahabka cad waxaan uga jeedaa betrolka haddii waddamo fara badan ay soo saaraan jamhuuriyadda jabuuti kheyraadkaasi dahabka cad oo ah tamarta ayaa jabuuti ay leedahay haddaba waxaa xusid mudan oo aan kasoo warannay in tamar fara badan jabuuti ay soo saartay kuwo kalena ay ajendaha ama qorshaha ugu jiraan mashruuca ugu weyn waan qormada kusoo tilmaamay waa mashruucaasi geotermiga amba uumiga dhulka hoostiisa kaasi oo run ahaan jabuuti tan iyo muddo soddomeeyo sano ay ku taamayso inay soo saarto waqti xaadirkana meel fiican jooga waqti dhowna bulshada aan usoo bandhigi doono qormooyin ballaadhan oo ay kaga bogani dooneen mashruucaasi geotermiga haddaba
sida aan ku soo sheegnay qormada waxaa maalmihii aan soo dhaafnay uu kulan ka qabsoomay caasimadda New Delhi ee dalkaasi India iyada oo wadamada iyo kule ee kheyraadka amba soleerka halkaasi ay isugu imaadeen jamhuuriyadda Djibouti dalka Rwanda Faransiiska India iyo wadamo fara badan ayaa halkaasi ka qayb qaatay oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi India uu marti geliyay waxaana looga hadlay in ay la sii horumariyo kheyraadkaasi dhinaca kaawiga cadceeda waxaana ay tani maragmo doon u tahay sida loogu soo marti qaaday madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele in Djibouti ay tahay waddan mustaqbalka dhow ku taamaya boqolkiiba boqol in energy renewablka ama tamarta iyadu is cusboonaysiisa uu ku shaqeeyo amba uu ku hawlgalo sannadaha soo socda ee fuudan ugu soo haya hadduu eebriyada qormadaasi uu noo soo diyaariyey Mustafa Xasan oo aan isku dul taagaynay socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku gaaray amaba booqashada uu rasmigeed ku tagay ee dalkaasi Hindiya oo lagaga hadlayay shir ballaaran oo lagu soo qaaday sidii looga tirsan lahaa hawada oo muddooyinkii sanadihii ugu fara ugu dambeeyey oo qeyqu uu arkaas ku sii shareerayo si taasi loogu hortago oo loo badbaadiyo mustaqbalka diridan haddaba waxa ay dunidu ku dadaalaysaa sidii loo horumarin lahaa tamarta dib isku cusboonaysiisa iyo sidoo kale ta kale iyadoo cadceeda ee laga dhaliyo run ahaantii aad iyo aad ayaa aad u mahadsantahay Mustafa Xasan haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii qormada uu Mustafa Xasan noo soo diyaariyey iyada oo toddobaadkan aan idinku soo diyaarin doono qormooyin aad u xiiso badan oo aan kaga warrami doono ama aan ku eegno energiga lagu magacaabo geothermiga haddaba qormada kale ee xigta ee qormadan ayaa ah qormadii aan ku eegaynay faa'iidada ay xambaarsan tahay qudaarta amaba xawaashka iyada oo qormadaasi ay noo soo diyaariso roodo daahir oo iyadu araba toddobaadkii hore iyo toddobaadkanba midu noo soo eegtay waxyaabo aad u faa'iido badan oo xawaashka iyagu ka waramaya haddii ay noqoto kuwa qudaarta sharaabka ee la cabo iyo haddii ay noqoto kuwa kale haddii lagu cuno cuntada iyo sidoo kale xawaashida faraha badan ee uu ka kooban yahay waxyaabaha dhulka ka soo baxa haddaba qormo kale oo aad u xiiso badan oo ay noogu talagashay inay noogu faa'iideyso faa'iidooyinka ay leeyihiin xawaashku ay roobo daahir ay noo soo diyaarisay ee kusoo dhow barnaamijka wariyay warada qormadan maanta noo soo diyaariyey Naasir waxay ka xog waramaysaa faa'iidada ay leedahay bartiiqo haddii aan maalintii shalay kusoo daawanay tamaadka iyo waxtarka uu lahaa isagoo gaar ahaan cunnada lagu darsado quruxanna loo isticmaalo ujaha lagu dhalaaliyo waxyaabo badanna faa'iido oo lahaa maanta waxaan noo soo diyaariyey bartiiqa iyo waxtarka uu leeyahay qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano biyaha boqolkiiba sagaashan sida xabxabka wuxuuna ka mid yahay khudaarta inta ugu badan ay dhakhaatiirtu dadka kula taliyaan cunistiisa waana khudradda kuwa ugu tayada badan leh ee ay dadkeennu aad u isticmaalaan haddaba bartiiqa waxaa ku jira fitamiino jirka iyo maskaxda nafaqeeya kana ilaaliya in wax dhib ah ay ku yimaadiin daraasado badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in bartiiqu uu yahay mid dhinac walba ka taageeraya oo wanaajinaya lafaha iyo jirka intiisa kale bartiiqu waxa uu wanaajiyaa caafimaadka wadnaha oo uu ka ilaaliyaa inuu kaco wuxuuna qayb weyn ka qaataa shaqaynta dhiigga sidoo kale bartiiqu wuxuu u roon yahay aragtida indhaha haddii aad qabto hurdo la-aan waa in aad cabtid bartiiq waxaad ka helaysaa deganaan iyo hurdo wanaagsan bartiiqu waxa kale uu dawo u yahay cuncunka iyo bararka ku yimaada jirka guud ahaanba bartiiqu wuxuu leeyahay carfi udgoon iyo dhadhan wanaagsan caafimaadkana u roon mana soo koobi karayno waxtarka uu inoo xambaarsan yahay ee dhammaanteenba aan ka faa'iidaysano waxtarka caafimaad uu inoo soo gudbinayo bartiiqa iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay iyadoo aan ka warqabno
in bartiiku uu si weyn uga baxo dalkiina hayrada. Waa saa sheegtay Naasir oo saan soo daawannay waxtarka ballaadhan ayuu noo xambaarsan yahay. Bartiiku sidoo kale khudrad ahaan waa loo cunaa, iskii waa la googoostaa, sidoo kale waa la raradqadaa waqtiyada xagaaga iyo dadkeennuna aad u sii isticmaalaan sababtoo ah waa kulayl dhulku asagoo qabow ayay cabaan, ambase meelo kala gadisan ayaa lagu iibiyaa bartiikha. Aad suuqa meel kasta aad joogtaba waad ka helaysaa faa'iidooyin badan ayuuna inoo xambaarsan yahay qaya ahaan nafteennana u wanaagsan aadnano wanaajiya. aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay qaybtaasi. waxa ay ugu dambeysay iyo barnaamijkeenii ee war iyo waano waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.